way og yihiin inaynu xukuumad baarlamaan aynu leenahay calan leenahay lacag leenahay waxa la rabaa waxa weeye inteen tan la burburiyo siday u burburiyeen Soomaaliya marka waxaan soo jeedin la waxa weeye inaynu samaysano xuduud adag oo ciidana oo national service aynu gelino iskuulada secondary ka soo baxaya oo aynu u diyaar garowno Soomaaliya cadaawadeena kaga soo socota maalin walba waa la caawinayaa ciidan baa loo dhisayaa waxaana loogu dhisayaa inay tan burburiyaan marka anigu walaalo oran maayo walaalo ma nihin haddaynu walaal nahay waxay noo samayn lahaayeen waxooday qabsan lahaayeen teenana wayna dhisi lahaayeen intaasoo wada hadal baynu la galay waxalle waxaynu ka faa'iidnay ma jirto walaalo ma nihin inama aqoonsana jiritaankeena ay ku xun yihiin marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu ciidan adag dhisanno oo u diyaar garowno cadaawadda inay kaga soo socoto Soomaaliya ilaahay baa marba sii kala daadinaya waa kuwa dee sideeda u qaybsan waana sii qaybsamayaan aynu kalsooni muujinno isku kalsoonaanno dadkeenna midayno aynu meel wada jeesanno ictiraafraintana iyo inaan ka daalin waxaa la rabaa inaynu ka daalno oo layna ku qasbay inaynu Soomaaliya ku noqonno sidii madaxweynuhu sheegayna boqol sano hadday qaadanayso waxa weeye inteena yar baynu isku filaysiinana haddaba international community waxayna siisaa ma jirto workshop bay inoo qabtaan marka waa inaynu isku kalsoonaanaa innagana waxayna ictiraafsan dadkeenna iyagana waxay ictiraafsan international community-ga laakiin dadkii baa ictiraaf waayey marka waxaan soo jeedin la madaxweyne inayna ka daalin ictiraaf raadinta quwad inaynu dhisanno oo caruurteena national service-ka gelinno u diyaar garowno waxay sameynayaan wax ka xun iyagad iyo international community-guna way inoo bareersan yihiin ayna waqti badan iskaga lumin laakiin aynu inagu midnimadeen iyo walaalnimadeenna aynu dhisno inagu is-ictiraafno meel ka soo wada jeesano wada salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.